فرو كما قدنا ما أنت هولها فرحضة إيو إلهي كوم الديدي وسو قد بنت حقا سحدة صوماليا شعب كين كورما كو قدن بيسي قبل كجدو هول كسعود كورما كو قدن بيسي عيدا مدي قدو بول كهايو أو متغاني إلهي كوم الديدي بناك وصوب حقا بخت كوربنا كورما كو قدن بيسي هرجوغ يال خواريجو لو قدلي قبل كجدو إيا ميلا بضا كورما كو قدن بيسي خيق قدي دولة دو بدا شغاق واحد وكتين لبدي سنو لصور دافي إن talyaan soo gudbi hore ee Soomaaliya gobolka gedo oo wax ka urinay halkii uu qawaarish ka dili jiray inuu ku saamay jiray diyaaradaha dad shacab ah dhowr marna soo dhiga baraha bulshada laakiin maantay lix goobood oo laba ka mid ah ay ku shirayaan horjoogayaasha qawaarishtu waxa lagu hagay afar diyaaradood oo nooc aan duuliyaha lahayn oo Turkidu ay leedahay kadibna waxa la howlgeliyay ciidamada gobolka gedo boolka haysay ay u soo aruuriyaan meelaha la duqay وحين اسكو مران إلا ليح ديغان مقعيدو دا ما أخانو ومقعي عصبا لسو قريي هالكا إيا قلبات كوبيغ الشابير لنك خرحتو نعدي هيران وحالا لباك سري إلا تدوبا برتل مامت أو دوغين إه كدبنا وحالا فسحي عيدا مادا معويس اللي دليرا وايه دنبا آنان قواريج دلين أو سين نبادا كوچوغي كواسو كتل لابي وبيغ الشابير لحالكا ليرا دا جعبو وحي قدها او قلان سديد يتوان كيلومتر دينا عقرحو دعا webiga dhinaciisa qorraxu dhac duqayntu waa isdaba joog duulaanka dhulkuna waa la karkariyo hayaa saaka subaxii hore shacabka soomaalida waxay ku waabariisteen 114 khawaarij oo taala mudug iyo galgaduud iyo shabeellada dhexe haddana hiiraan dhinaciisa qorraxsima iyo gobolka gedo ay ku socotaa soo dhawaada maalin wanaagsan barnaamijka la wadaaga asxaabtaada youtube-ka iyo facebook-ka waxa dhanba soo karkari lacala shaydaanku yaalle waad ogtihiin toban ka dambe ramadaanka kooxaha argagixisada waxa looga bartay duulaano loo aabayeen shacab iyo dowlad inay qaadaan ayaga oo dadka ula diriro si islaamnimada iyo bilow aadnimada ka baxsan laakiin taa bedelkeeda madaxweynaha soomaaliya soo ka duulay baahida loo qabo ciribtirka kooxda khawaarijta labadii sano la soo dhaafayna dowladdu ay ka socon waysay dad isla xubnahaas khawaarijta u shaqeeyo dowladda ku jiro wax isbeddel ku sameeyay dowladdiisa madaxweynuhu asagoo keenay taliyana wad suugada ka go'antay wax qawaarij la yiraahdo inay nasii jiray kaas oo asuuna saddex diimaalno la soo dhaafay leeyimid qorsha cad oo ay fahmi karto beesha caalamka wada shaqaynta iyo qaabka wax loo fulinayo dowladda turkiga oo taaska duuleysa maalintii shalay waxay soomaaliya soo gaarsiisay afar diyaaradood oo duuliyo lahayn kuwaas oo loo sheegay dowladda soomaaliya waagi lacag heshay inay iska bixiso diyaaradaha horta soomaaliya baa iska leh waxaa laga yaabaa inay xudogaal ahayn laakiin sida ogtiin dowladda Soomaaliya waxa laga qaaday cunqabateynti waxaana loo fasaxay in soo iibsan karto hub kasto haddii khibradeeda leedahay laakiin sida la sheegay maadaama dowladda Soomaaliya weli aysan ka dhisnayn xagga duuliyayaasha iyo hagiyaasha kuwa aan duuliyaha lahaynba weli diyaaradaha waxaa gacanta ku ah dowladda Turkiga sistemkooda iyo duqeymahooda iyo hagitaankooda laakiin wararka xaqiiqda ah waxay ugu soo gaarayaan in afarta diyaaradood ay leedahay dowladda Soomaaliya dowladda turkiga ay ku siisay qaab la yiraahdo deyn marka ay iska bixay kuwaas oo isla xalay ba lagu baroobay qayb ka mid ah gobolka mudug waxaa la sheegay in ka badan 11 bartilmaameed isla xalay inay degada ka dhigan hal xabana ayna ka tagin sida la soo tabiyay lama sheegin goboladaas intaas oo gobol oo shan gobol hal qof oo shacab ay wax ka soo gaareen laakiin taa bedelkeeda waxaa la sheegay diyaaradu inaysan wax nool ka tagin dadka dagaaladii Soomaaliya sida weyn ugu jiray ilaa wajigii koobaad ee diyaaradaha Mareykanka ay wax duqay jireen waxa ay sheegeen in diyaaradaha Mareykanka ee duuliyaha lahayn ay duqayaan 100 ilaa iyo wixii ka badan maadaama ay bambooyinkooda iyo wuxuu ay qaali yihiin laakiin hadda waxay sheegayaan dadka gobolada kala duwan joogo in diyaaradan duqay hayso 10 wixii ka bilaawdo 15 20 haday 100 yihiin wax la reeba aysan jirin meel kastana ay uga daba galo hayso waxa la sheegay in wax ka fakanayaysan jirin kaamirooyinkeed iyo qaabka wax u sawiraysa qaabka wax u duqeynayso sida ay wax ku socdaan markaad fiirso waxay u muuqataa sanadkan gudihiisa wax khawaarij la yiraahdo inaan sii jiri doonin sababtoo ah 24 saac ma dhama waxa laga soo bilaabay mudug hadda waxa la joogaa gedo waliba dhinaceeda ugu koofureysa la sii maro haya halkaasoo meel kastaba ciidamadu sida la sheegay ay ku socdaan saf ballaaran oo dhulka diyaaradu inay hawada ka waardiyeyna meesha ka horeysa ciidankana la sii duqaynaa tusaalaan mudug caadi jajaxa duqaynta laga bilaabay ilaa xarar dheera lagu geeyay inta u dhaxaysa waa la isku furay ciidamadu si nabad ah ay ku maraan ilaa diyaaradda aslaaxay hayso waxaa lagu leeyahay webiga ka qoraxsanka gobolka Hiiraan oo meelaha Binnaay ka mid ah
ciidamada luqto ee macawisleyd iyo kuwa dowladdu oo laba caa ka soo kala baxay sida buulburto kuwa dowladdu ka soo baxeen iyo jicibo ay ka soo baxeen kuwa deegaanku in ay iska socdaan maadaama duqeyn kor loo goodo nimanka halka ay gobolka gada waxa la sheegay waa in ka badan 28 km in ciidamadu saacado yar ku socdeen halkaas oo 15 sano la marin in ciidamadu ay isticmaalaan miinabaad diyaaraduna ay bartilmaameedsanayso waxa la wixii qawaarij marka meelo badan laga fiiriyo anagoo og dhibaatada ay nimankaas u geysteen Soomaaliya sida ay hadda wax ku socdaan waxay u egtahay si laga soo daahay waxaaba la rabay ba karkarintii 2022 oo dagaalku ku socday in lagu sii wado laakiin waxaan ognahay in ayadoo laga faa'iideysanayo laba shaqtelinimada qawaarijta madaxweynaha ay ka go'nay dagaalka qawaarijta in badan ku soo celiyay in lagu fikiray in saraakiisha dagaalada hoggaaminaysa nashqaduhu u degsanayeen la laayay taasoo qaadatay hal sano iyo bar in ka badan in dib la isku soo abaabulo hadday tahay duqeymihii hadday tahay wada shaqaynta beesha caalamka hadday tahay saraakiil kale oo safafka hore la keeno nashqada cusub dejiyo marka wixii tagay tagaan laba sano way naga khasaartay laakiin hadda labada dhiman waxaan u baahanahay inay sidaan ku socoto hadday sidaan ku socoto waxba ma haraan keliya hadda biri hadday laga soo bilaabo xarar dheer duqeynta iyo dhulka duulaanka waxaa lagu keeni karaa wabaxo oo maxaas u jirta 28 km oo galgaduud haddii intaas la isku furo waxaa la samayn karaa in wabxa inta laga soo bilaabo maalinta ku xigto lagu keeno qudba shirku waa xiraya waxaa la samayn karaa ceel cali iyo hiiraana in inta laga bilaabo baa iyo bakoo laga dhacbaxo sababtoo ah nimanku aad bay uga baqaan diyaaradda diyaaradduna waxaa la leeyahay meel kastay ka aragto waa ka duqeynaysaa waxaa sahlanaanaya marka ciidamada dhulka ku socdo in ay siday rabaan u socdaan waxaa lagu leeyahay haddana diyaaradda ama habeen iyo maalin isku siiyay waxaa u arkaysaa inuu duqeynaysaa waxaa jiro kuwa maalinta bas qaraabto shabaabkuna ay habeenkii qaraabtaan kaas waa maraykanka laakiin turkidu waxaa lagu leeyahay habeen iyo maalin uma kala socon ama habeen ha ahaato ama maalin habeenkaaba u fiicanba markay dadka shacabka kalooyadaan xaafadooda aadaan sababtoo ah waxaa la yidhi maalin markay tahay dadkii xoolaleyda iyo shabaabkii isku dhex jira laakiin qoraxdu markay dhacdo xoolaley waa hoyataa xoolahan waa hoystaan qawaarijaa caqda looga soo tagaa saasay marka ku burbursataa marka gedo maantay waa xarunta ugu weyn ee madaxdu ka timaada waa koonfurta sida gobolka jubbada dhexe gobolka gedo qaybo ka mida iyo jubbada dhexe marba haddii maanta la iskula jiro oo la leeyahay ciidanka qaybta 43-aad jubbaland oon waayay lasoo dhaafay ba dagaal gelin taasoo aheyd kala shaki u dhexeey ciidamada waxhage ee nabad sugidda iyo sirdoonka iyo dadka deegaanadaas oo xoogaa aan isku kalsoonayn laakiin hadda waxaa timid kalsooni buuxdo wada shaqayn dadka deegaanada iyo gobolada iyo ka dhexaysa dowladda Soomaaliya waxaan wada ognahay oo wax badan sheegi jirnay war madaxweynuhu waa tol waaye war shabaab waa la dagaalsan yahay laakiin lugaha lagu dhagan yahay war xasan uu qorshe la imaa war falkan wax ka bedel war ciidan aad dirtaa meydkooda lagu toosiyo aan dhihi jirna laakiin hadda madaxweynuhu sida uu wax ku wado waa si la fahmi karo marba haddii luuqada qawaarijta lagu dilayo la isla fahmi karo way dhammaanaan laakiin waxaa bala ka dhacaysaa markii la isla fahmi waayo oo ninka gobolka joogo oo qaab qabiil u hubaysano oo ka shakiyo cidda duqeymaha fulinayso iyo cidda ka sarreyso oo la shaqaynayo waa kala shaki waxaan ognahay xilligii uu xasan tuur noolaa maraykankuna uu wax duqey jiray dagaalkii hiiraan uu iska ordi jiray kalsooniyaa jirta laakiin wixii ka dambeeyey nin walba wuxuu isiri war diyaaradda amaaba adiga farta lagugu taagaa shabaab haya dadku isku dhergeen macawis waa macawise amaaba adiga lagugu haga waa wax dhici kara waxaan ogeyn duduble ina mar diyaaradda lagu fasaxay waxaan ogeyn biyamaal in diyaaradda hal mar lagu fasaxay 38 ka dishay waxaan ogeyn gada ilaa 3 mar in lagu fasaxay marka dalabadii sano lasoo dhaafay waxaa jiray in diyaaradda dhanba adiga xoog qaldan inta lagu siiyay adiga bambada kugu dhufanaysa waxaan iloobay isla jimbileydaas halka nimanka lagu baabiiyo hiiraan oo xadka shabeelada dhexa ku dhegan in sanadkii 2023 aad baraha bulshada ka fiiri kartaan ciyaal banuuni dheela oo todobaa inay diyaaradda ku dishay waa halka mar ugu horeysa hiiraan wax ku dishay sababtoo ah xoog qaldanaaba la iska siiba ma shabaabaa banuuni ciyaaro ciyaal ay degada ka dhigtay laakiin hadda taas way ka baxday waa soo dhaweynaynaa howlgallada cusub anugu waxaan ku jiraa dadka cadowgiisa oo khawaarijiya aad baa nimankaas u necba anigu shaqo kalena ma qaban doono wax kalena sooma tibi doono inta khawaarij la dilaya laakiin khawaarij markuu dhammaado aan waxyaala kale isugu imaanayna haddaad aragtaan generaalko qolo ku dhegan qoladaasu dagaalka khawaarijta ka gaabiya haddaad aragta generaalko qolo u camiraayo qoladaasu dagaalka shabaabka dhab ugu jira aniga sidaydaba
حسن شيخ أنتم من عبد هاي قوارج إن كبرنا والله النعبة صوتوا إنما كاسوا إنما صومالي للي جو كرمة إنما واحد لو درس كرمة إنما لو راح سفر كرمة إنما مصر لنا ما إنما بلوئات لنا ما إنما تنتو لنا وحيرتما وواحد دور جوجه